ما هو صوت شلي شلي ام ثلاثة هذه تقريبا حيات لبيت عنك ايه حقا لقى صوت اسبتلك الحياة قديسة مايا مال قلوب مال قلوب ومحايا مال تلقى صوت ايش مال قريبا هاد قري ها مالك قريبا يا دقنا قريبا عيدا دقنا ايه محايا مالك قريبا دونت كلي اني ما حكاسي مراي رق وبيسن يعيدن اسبع سنة مش صامري marka aniga halkaas aan maray laba nin arsaas ka dhacaysay guri halkaas aan galay abaar kadib markii ciidankii oo guriga baaritaan ku sameeyay ayaa soo qabtay kadibna saldhiga leeyo saxaray ma yasma magan waxaan u galay xabad ayaa meesha ka dhacaysay sidaas aweyd mar haday xabad dhacays kulli mar hadii jeeraal meesha aad nashadaad kula baxsan kartid ayaad galaysa asbama maayta bagal kama soo socon niman hubaysan baskaalo wato iyo niman لكن هذه الثلاث شيء الثلاثين كمان تبعين كل يعني هم مغلين كأي ديلين مركي صليق اللي كاني أيان مغلين نمن نن ديلين عن كتر سنة أولي ولي وإذا أنا عني نك ديلين شاركة قديم منها شاركة واحد لي يعني كل يكون موجين وكا شاركة دولة تعال شاتي أنا وتي عدة مركان وقلي عدة وحيد هن وحماض وضطا مع ذي الأربع سنة يا أنا كل يوم وطاري قري وحاجة محلنا يويل لنا يرى يلا عرورة كل يوم حنا يعني وحوم وطاري بارك تان وان إسباري كل وي بارين كدين حير هذين اسك فريسو هل كيوان فريستي مركان حوغا ان فديو حير هذين ورني حد سو ارديسي ماشن عيدن با ارديي اما لو دها ان شاتيان اما لو اقونساي شات كلم كو ديمنا اي ديوان دا شات كلي اي ديبن شات كلان غشتي ماشيان فريستي ولي بو حين هادي عيدن كو يمادو سي ان عيداد اهلاد او شيغنو ان ان لو قبتي او معناها ان سلق لو كخيي تليفون كاغ نو ريب تليفون كي او ريبي تليفون كي كل وي قرتن دربيي كو قرهن هلدين كل ان اي شيغان ان جالا واي حيت ظروفك كانت ان شارك بدرت هادوس ومحكره دبيسي وحا كان كل هذه جرى ظروفك كانت ودريم كرتا قف مر حد عبسون هايو اما ان وحيابا حدي قف اي وحكمه غينين ودريم قف معنا سومالد حكومه مع هذا قف اي وحكمه ان ني هلك ما قنت هامو غانجلشا اني مركه حبد ما دام اي دعيسي ان اردايي aan guriga aan galay dadkiina ay dhahayn niyo ama shakiimaada oo shaatigaada ama hadeertana guriga soo gashay shaatigan ugu aqoonsada maadaama ay dhahayn oo adigaana bari ah ayaan shaatiga isaga bedelaynaa shaatigan ayaa igu caawiyay shaatiga aan maxaa dhig ku yeelay shaatiga aniga dhig ma ku ogi kulay hadii dhig dib loogu yeelay iyo hadii kalaba aniga shaati kale aan inta ku imaaday aan gacanta dhig ku laarkay ciidankan i jirdilay mid ka hadeertan aan watay dhig u leeyahay oo xabsiga lagu keenay kaasna aniga malihi aniga waxaan la yimid guriga aan u soo tagay adeetan wax la ii sheegay kulay in salaag la keenay xafadeed deganta aadmo xafadan oo halkeen eeridaana degana halkeen ka xagee deganta dhin aan wadada markii hore la raac oo dhanka furyaash فريا واه دغه لا دغه ها ايري اي ادي حافظ على كمين او قنان ايري كان مكم حد كسودونت هذا ماشي انا شفته كل دن كان يا سينا كيداني مركز سينا ها ايه اوكي واغرت بس صورته اد كرودي بوسنار كان ويالها كل باسكارد ادي ام بوسنار كريدي بوسنار كي هدرتان ويالا وا لا باري كرا اني بوسنار باسكارد كمريدين waxaas la sheegay in kulli waxa igoo reesay afkaaga iyo qayb ka mid ah in ciidanka meesha joogay ay sheegay in aan muskalad aan wasneer ku riday laba dhagax koor xageed galay oo garma laba dhagax aan hadda dhow lagu soo laabtay xafadaas koor xageed galay ka hor aniga waa hadda ka hor mar waxaan deganaa alkimina deganaa jiray oo aan mar aan iskuul ka dhiginayay magaalada inta ka horaysana waagii qaxii hore ilaa hadda deertaan waxaan deganaa xafada lafoole ha laba tan ka sano okay شباب مر ما كمل نقط شباب ولي كمان من نقط كلية هدرتان يوم قرشيسني أنا كمل نقط إيه أوكي مجرى وح وهدكر حتى حرير ولا شغالين أحمر ما وحرير أنا ما أحمرين كلية أنا هدرتان أنا عدينا مجران وحرير أحمر مجران ما أركز ما كل دري وري حسين شباب سده walaay horto waxa la yaab leh qofka wax uu san ka warheynin ba in la dhaw waxa saad kamid ahayd ama aniga meesha la sheegay wariyaha wallahi in la dilan ogeyn waxaan ku weydiiyay ma arkay wariyaha aniga ma arkeen hatta waxaan ka maqlay ninaa dishay kaliya maqlay wariyaha adiga hadda ka maqlayaada wariyaha la dilay waxaan maqlay kaliya ninaa dishay oo hadda waxaan ka maqlay hadan wariyaha la dilay
marka taas waa waxyaabaha la yaab kale kulli dadka dusha la isaga saaray aniga aan isla kulli waxa deerta aan wari aan dilayna ma jirto kulli aadan gacmi ku dhiig lahaan aniga waa la fahmi karaa dadna waa leeyahay inaan arday ahaan waa la wada ogsoon yahay iskuul ka dhigata jaamacadda soomaaliya aniga taani semester ka dhigana semester one ah kulliyada nursing xilliga dhigata part time gelin hore mise gelin dambe جمعية خميس نكتابة. جمعية خميس. ها. وحد خبطها مال ماكرة. مال ماكرة هادر تان وحاول ما قبتوا الشقينا أي مركي هري هادر تان. حد كشقين. إسكول أنك شقين جر. إسكول كه. إسكول أمهاني اللي جري هادر تان ويربو ربوري مركا وكا. إسكول كم حد مركا كل جيت. يا. ما حد كل جيت. نادين كتاريخ جغرافي مركا كل جري. جامعة الصومالية نحسا حد يبي جنجرته جمعية خميسة يا الصبح ما عندي جنجرته الصبح هذا قلب كي مرمرة أجري وسديت ساعة حد يرتان وليس مستر كتوس حد يرتان حد شهر الجمعة هاد ما حد جامعة دو أجوز جامعة شلح حيوة وين رحنا سنة ما أنا آذين حد رحنا سنة نحاكو كان مرت ماشي وقت الدم بان صوب حيوة حس مس حزو يمكن غرب أنا إضافة وكا وشلح وقت توك سو تكتمع جامعة جامعة شلح وانت كده ما كسلابت وكا اوكي منوشي كترول نمبر كجامعات كل جنة ولي ان سمسترونا هاي ديكاركين نلوما سمين هذا سمسترونا جامعات اللي كان سدير رول نمبر اي ديكار كلين سمسترونا هان كده هدنا بالعبيبة سنة كان ولي اي ديكاركي جامعات ما سو صارين هدنا ولو يدين كرا لكن وديوان كشنتا وديوان كشنا هاي وانا كل حفيزك ولا يقجي هاي وانا لسوي يدين كرا مركز شلي او جمعة هاي جامعاتنا هدنا اللي كانت مع هذا الجري شل جاعد وان تجي وان حنوسنا بريك تايم كان صباح. بريك تايم كان صباح. ها. كدي منو حلو غبت على شارك بدلتي. شاتي ما أنا بدلين بابا كل شيء جاي بشاتي حلي أنا بدي شيء حلي ماشي هرك أسكوب بعد سنة يعني هاد قري أنقل يعني أنا. إيه. وكا. حتى ما حد كرر جينا إذا شرع إذا إلا إن أديكو درب بدلتي أديكو إن بصورة جادو تبص نار كرتي إن أديكو كيس دلو جواها است ما شرع دورت سد فريسة. كل أدي هدي أديكو عدهني سد أو بسكالات إن لا يوصل غبتي وحن جالان لا بسكالات لا يوصل غبتي إن إيهر كينتيد oo iskooladana lagu soo qabtay atiraad markaas kadib ayaan wax ka dhihi lahaa oo aad dirtaa aniga iskoolada lagu soo qabtay ma jirto mana ictiraafsani kulli dadku si caadi ah u socdaan hal qof oo ordo guri gala ma jiro kaliya maxaa guri ku galeen waxa aan guri u galay waan ku sheegay rag isbaacsanaaya waxaan rabaa inaan su'aashiga jawaabo maasha dad badan aan joogay sax hal qof oo ordo oo guri gala ma jiro rag badan ma joogin hadaba adiga hadaa meesha joogin ana joogay aniga goobtii aan hadda tagay dadkii joogay aan la soo kulmay oo goob joogayaasi ahaa wax ordeena ma aysan jirin adiga kaliya duruufta inta koordi siisay guri aadan aqoon oo reer kale ay leeyihiin inaad gasho haddana shaarki aad wadatay dad ka bixisa aad shaar kale gadashato intaasoo duruufood maxaa ku qasbay kulli waxay igu kalifay waan kuu sheegay goobta goob oo dagaal ka socdeed xabad ka socoto rag hubaysan adiga hadda tagtay kowdhe xilli aniga rasaasta ay ka socotay ee meesha maraayay rasaasta inuu wari waa homna ma wadan waana la dilay adeer rasaasta si aad xagee aad meesha goobta ii sheeg walaadiga yaa waa adeer rasaasta hadii aan su'aal ku weydiiyo ana wax ku weydiiyo jawaab maya adiga aan su'aal ku weydiiyo arbaa ina su'aal goobta aan sheegayo ila fahamta su'aasha fahamku waa qali way ana su'aasha ku weydiiyo jawaab si fiican yaa is rasaasta iyo dagaalamay ninku hubma hubaysnayn waa la dilay yaa is rasaasta ana kullay ninkaas la sheegay meesha lagu dilay aad sheegays aniga ma ogi laakiin waxaan sheegay aniga isbitaalka alhayaat dhabarkiisa dambe mar ay rag hubaysan ayagoo la soo baacsanay iyo rag kale soo baacsanay oo ciidan ah ayaan meesha soo marayay aniga meesha soo marayayna kadibna dhinacan askar baa ka soo socotay oo xabadiridaya dhinacan askar kale rag hubaysan waa la baacsanay aniga wadada kale aan ka soo galay maadaama xabad ay wada dhacayeen aan i yar kale xataa ayaa guriga isla galnay oo guriga ehladiis ay deganayeen aan guriga isla galnay gurigii markaan galnay kadib sida aan ku sheegayba dadkii waxay yiraahdeen ama adiga lagu baacsanaya kulli aan waxaan u sheegay inaan aniga la baacsanaynin wayna iska kay hubiyeen inaan waxba wadanin kadibna maadaama rag dad Soomaaliyeed ay yihiin waxay isiraadeen war ninka hadduu guriga soo galay meesha dadna waa la bursanaya ama asaga ama lagu qaldamaa sidaas aaweed shaati meesha yaalay waxay yiraahdeen shaatigan iska bedel shaatigan gasho okay shaati meesha yaalay ayaan gashtay dadkiina haddeertaan waa la weydiin karaa taleefanka xaafadeeda xataa u soo reebay haddii ifan ay wax dhacaan inaa jaamacadda Soomaali dhigto u sheegay waa kaasa yarkii kale guriga galay kulli guriga joogay marka aniga waxaan fadhiyay darjiin kaabad meesha ayaan fadhiyay asagana guriga ku jiray kulli ciidanka inay soo saareen in kale aniga war umaay ma arkin markii dambe gaashaan la Cabdi Maxamed Cabdulle waa taliyaha saldhigga degmada Wardhiigle ee ciidanka booliska Soomaaliyeed
waxaana saldhigaasi aan ku wareysanay taliyaha maraan sidoo kale halkaa ku wareysanay nin loo haysto inuu ka mid yahay maleeshiyada kooxda shabaab ee shalay ku dilay weriya xasan yuusuf absuga allaa u naxariiste degmada wardhiigle ee gobolka banaadir. Taliya, ninkan aada haysaan oo hadda aan la kulmay oo aan soo wareystay, maxaad caddaymaha ku haysaa? bismi illaahi raxmaan raxiim. marka ugu horreysa, horta ninkaasi asiga oo cararaayo saddex ninna ay ahaayeen ayay waxay soo galeen isgooska Cali Kamiin. isgooskaas waxaa noo joogay ciidan booliis ah. ciidankii booliiska ahaa mid ka mid ah ayaa soo raacdeeyey, way isxabadeeyeen. markii la isxabadeeyey, xabadihii waa looga awood badshay, wuu cararay, guri ayuu galay asigoo naflacaari ah. gurigii oo galay ayaa looga daba tegey. nasiib wanaag wuxuu sameeyey, gurigii markii oo galay gabadhii joogtay inuu handaday, shaarkii oo hore u watana oo iska bixiyey. shaar guriga hore u saaray ee oday iska lahayna oo soo gashtay. waxaan ka dareennay markuu soo baxay, ninkii askariga ee xabadihii ayaa yiri, ninka waa ninkaan iyo iga fakan shaarkuu bedeshay. sidiiyaa lagu soo qabtay. markii la soo qabtay, wuxuu noo sheegay shaarkii inuu runtiis og yahay uu soo bedeshay shaarkan oo jira meeshaasi. shaarkiiyaan doonnay waan soo qaadnay. waxaan kalaan soo qaadnay mobeelka oo u dhiibay gabadha oo yiri iyahay dadna hayga tusin oo ay gabadha u dhiibtay mobeelkii. waxaan ka dareemi kartaa markhaati kugu filan shaarkii markii oo gashtay, dhiiggiisa asiga ku yiilay, gacnihiisa dhiigga ku yiilay, shaarka waa ku yaallaan oo waad arkaysaan. waa shaarkii dambe oo xirta waay. kii hore oo watayna wuxuu ahay mid kaale, asna waxaa ku taala dhibaadii dhiigga ahayd oo firirka ayaa ku taala asigana, oo waa taas dhiiggii firirkiisii ayaa asina ku yaallo. marka kaasna wuxuu ahay shaarkii mobeelkii oo dhiibtay oo yiri mataqaanaa ihay gabadha qarina waa kan aan gacanta ku hayno. misadka ugu dambeysana kulli haddada aragteen adinka naftigiina waa akhriseen. amarkii iyo awaamiirkii laga bixiyey falka sidii loo fulayayna waa kan inta ku qoran hadda ood ka arkayseen. waxaa kale soo markaatu ah wuxuu isticmaalaa taariikhda hijriida milaadihii ma isticmaala hataa. waxa ku duuban dib loo raaco waxaa ugu badan muxaadirooyin la jeedinayo oo shabaabka ay jeedinayaan ayaa ku wada duuban. intaas loo cadeem ku filan ayay noqotay. waxaa marka markhaati noo noqday askarigii booliiska ee raacdiisanayay. waxaa markhaati ah nin shuciba ee mataqaanaa markii meesha kas ordeen arkayay. waxaa markhaati ah gurigii ay galeen. waxaa markhaati ah shaararkii oo isku bedeleen. waxaa markhaati ah mobeelkiisa. intaasuna waa testimony fuul ah oo nagu filan annaga aan ku horgeyi karno maxkamad.